taliyaha qaybta ilaalada cashuuraha Soomaaliland gaashaala dhexe Cismaan Xaashi Daahir oo muddooyinkan dambe kormeer howleed ku maraaye kastamada gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa kormeer ku soo maray kastamka cashuuraha Wajale. Taliyaha qaybta ilaalada cashuuraha Soomaaliland gaashaala dhexe Cismaan Xaashi Daahir oo warbaahinta wax ka weydiisay ujeeddada kormeerkiisani ayaa faahfaahin ka bixiyay. Waxaan kormeer ku soo maray Burma ilaa Koreyacu Wajale iyadoo ay joogaan laamihii sida migrationka ma kastamkii booliskii insha allah waxaan ugu imaday dardargelinta dakhliga iyadoo aan ku jiray kormeer howleed oon kaga xuduudda oo dhan soo xignay soomaaliya iyo itoobiya xuduuddan la leenahay hadduu si wanaagsan howlgalkaasi loogu soo gabagabo haddii howlgalkii weli lagu jiro insha allah iyagana waxaan leeyahay sida wanaagsan aad u shaqaynayseen intaa la dagaalanka kootarabaanka aad jiidan kaga jirteen aad baad ugu mahadsantihiin sidii unbu kormeerkiina u socdaa shaqadiina sidiiba u jirtaa sida dardargelinta dakhliga inagu waajibka ah inaad ka gudataan ood ilaalisaan kootarabaanka naga soo galaya xuduudahan jaarka la nahay meel kasta oo wixii waajiban xaq u leenahay aan ka qabsanno wixii cashuur u baahan wadadeeda marina waxaan kootarabaan ma wadadiisa la masho waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase Star TV degmada Wajale.